qormadan hadda awadayaal waxa aynu ku milicsan doonaa gamaanka soomaalida iyo sida ay u dhaqdaan faa'iidooyinka ay u leeyihiin isticmaalka ay isticmaalayaan iyo siyaabaha ay ugu kala duwan yihiin. Gamaanka inta badan waxa uu ku jiraa baxda loogu yeedho nugulka ee aan biyaha ka qadin, waxayna u kala qaybsamaan fardaha iyo dameeraha oo si aad ah Soomaalidu ay u dhaqdaan, iyo baqlaha oo weheliya oo meelaha qayb ka mid ah ay dadku ku dhaqdaan. Haddaba qurmadeenna waxaynu xoogga ku saaraynaa gamaanka qaybta fardaha oo ah qaybta ay dadka Soomaalida ahi ugu jecel yihiin. Fardaha Soomaalidu waxay u adeegsataa qaybo badan oo kala duwan. Waxaynu u adeegsan jireen marka hore in ay u yahay gaadiid ay ku baaditoon tagaan ama ay ku sahan tagaan intaba. Waxa kale oo u ahaa gaadiidka had lagu dagaalamo ama ay wax iskaga dhiciyaan oo looma babac dhigi jirin. Dadka iyagu fardaha ku dagaalamaya waxayna ku dhignaayeen ama ay u ahaayeen halka ay gawaadhida gaashaaman hadda kaga jiraan goobaha dagaalada. Waxaana la xusuusan karaa dagaaladii waaweynaa ee ay soo mareen daraawiishtii oo kale in ay qayb ka ahaayeen farduhu kuwa ugu muhiimsanna ay u ahaayeen ayna gaari jireen tiro aad u badan, mararka qaarkoodna la sheegi jiray 3,000 oo faras iyo meel ay ka dagaal galeen. Waxa ay kale oo ay u ahaayeen xarago. Marka aan leenahay xarago, maaha oo keli ah in lagu xaragoodo inta la fuulo, loo isticmaalo hunqurux iyo bilic keliya, hase yeeshee waxaa loo isticmaali jiray xarag kelmadda xarago in la qurxisto wax alaale iyo waxa la wanaajinayo. Waxaa laga bixin jiray gabdhaha qaaliga ah ama la qiimeynayo oo lagu dari jiray xoolaha yaradka loo bixinayo. Waxaa kale oo la siin jiray dadka mahuraanka ah, waxaana laga dhigi jiray hadiyad la siiyo qof aad u qiimo badan ama qiimo ku leh qofka neefkan fardaha ah isagu iska leh. Waxaa lagu muunayn jiray oo lagu reebi jiray dhibaato loo geystay qof ama kufsiga haweenka oo kale ayaa iyadana qayb ka ahaa. Dawdayaal, bal aan eegno oo aan hoos ugu daagdegno noocyada fardaha iyadoo ay u kala bixiyaan magacyo iyaga oo la raacaya qaabka ay u samaysan yihiin, kalarkooda, iyo weliba awooddooda tirkaba. Fardooladii Soomaaliyeed waxa ay neefka ku qiimeyn jireen qaabka uu u dhisan yahay iyo midabkiisa, inuu yahay mid aad u daran iyo mid inuu yahay mid isagu buuxiya wixii laga rabo. Badanaana suugaanta Soomaalida waxaa si aad ah looga helayaa iyada oo ay ragga mu'allifiinta maskaxda tuujiya ay kala tilmaamayaan fardaha iyo qiimaha ay leeyihiin iyaga oo magacyo ku kala sheegaya. Haddaba magacyadaasi waxa ay kala yihiin midabka ay kala leeyihiin, kaas oo ay ku xidhan tahay awooddoodu inta badan. Awarada
هذا فردها دغمات الكود وحاولها دغان سيجاره لوغ حسابتمه او اي ددك اوغو سو هاغاغان هلكا اي كنول يهينا لاغو يقانو وحانا انت بدن كميد اه ام الله خسا تو حدا نوغاليد اي دغاندا غوبلكا سناد قيبا كميد اه كو بورليد كسو خوغان وها كلو يغنا كميد غوبلدا بريغا انت ان بورليد اي خيبها لو دادعين gobolada dhexe intooda badan ah fardaha waa laga heli jiray xilalka shanaad ee Ethiopia iyo deegaanada ku dhow dhowna qayb ay ku lahaayeen oo waa adeegsan jiray saxdaagii joogto kayma biyaha shuweeniyo ku shakaalan dooxo weliyaan shiirada gelin aan isku dayno daawadayaal inaynu mid mid u sharaxno fardaha iyo magacyadooda innaga oo raacayna midabka ay leeyihiin ama loogu magac daray si aan isku dayno inaynu bal u wada fahno. Wax badan ayaad ka maqashay suugaanta ama ragga fardaha ka sheekeeya lafahaantoodaba iyaga oo tilmaamaya hase yeeshee magacyada sida tooska ah loogu yeedho ama ay ugu kala bixiyaan marka ay abla ablaynayaan ayaa ah toddobada midab oo loogu yeedho fardaha, kuwaas oo kala ah camar, ashkar, faroor, aace, bood, bulaale iyo caynab. Waxaynu isku dayeynaa bal inaan mid mid idinku sharaxno isla markaana aan idiin tusno lafahaantoodaba. fardaha loo yaqaano xamarka ayaa waxa ay yihiin kuwa midabkoodu uu yahay casaan, hase yeeshee aanna hawada ahaadee timahu waa madow yihiin oo saynta iyo baarkuba waa madow yahay. Xamar waxa uu kala baxaa laba midab oo kala duwan oo xamar madow iyo xamar cad ayay kala yidhaahdaan, oo xamarka noociisa kafeega u eki xamar madow ayay ugu yeedhaan oo kalarkiisa waxaad moodaa inuu yahay mid madow, hase yeeshee casaan ku jiro sida midabka loo yaqaano bronka. Xamar cadkuna waa midab casaan ah oo caddaati ku jiro ama huruudi ay ka dhex muuqato, kaas oo ay ka midaysan yihiin hase yeeshee timaha madow. Askar waa faras cas, wuxuu si xamarka kaga duwan yahay timihiisa iyo midabkiisa dhammaantiis waa wada cas yihiin, oo xitaa saynta dabada kaga taalaa waa ay cas tahay, taasna waxaa keentay in uu ka duwanaado oo uu magaciisu ka meel maro xamarka. Waana midab si aad ah ay induhu ugu doogsadaan oo dadku ay aad u jecel yihiin, waana faras lagu tilmaamo inuu yahay mid aad u wacan oo ay dad badani aad u jecel yihiin. Qaache waa faras cadaan ah oo midabkiisu uu yahay cadaan cadaan bali ah bali ah, midabkiisa ma jirto meel kalar uu kaga darsamo, oo timaha xitaa indhaha kaga yaala ayaa iyagu cadaan ah. Faraska loogu yeedho bulaalaha ayaa isaga lafahaantiisu waxa uu yahay cadaan, hase yeeshee waxa uu kaga duwan yahay cadays ayaa ku jira oo midabkiisa xoogaa baa midab ku jira, hase yeeshee waxa uu dheer intaasi timaha iyo jilbahaba waa madow yahay. Kalarka ama faraska boos la yidhaahdo ayaa isaguna ah mid cadaan cawlaan xigaan ah. Caynab waa faras madow oo sida tukaha aan lahayn far mid ka duwan, hase yeeshee madow keliya ayaa dukhul ah baa lagu tilmaamaa, waana faras inta badan ku badan qaybaha Soomaalida. Faraska la yiraahdo baroor ayaa inta badan ma jiro kalar lagu tilmaami karo oo toos ah,
وفرسكه كل رضا بدن ايسك قلا انت بدن وحا او بدن يهيبا يراهان رقا فرطها آتكا او برطي عدان ميدب يكو تيران افر ميدبلي ايا لغو تلماما وفرسك لغو تعل يهي فرطها أتكيسنك أردك إيحوك إنت لا أرحال فراغو يوغى الحيث كتاقو مرور دبار تخدمو أما حل فديالو لحنا لسرايو aan xaqiiqo uga raadino dhinaca suugaanta oo inta badan mararka kaliya ee Soomaalida dhaxalgalka kaydka luqadaha iyo taariikhaha hore iyo waxyaabaha ay kala jeclaayeen waxa ay necbaayeen iyo sida ay noloshoodu dirkaba ahaydba abwaan qoraa Siciid Cabdisamad oo ducale oo isagu ah dadka dhalinyarada ee isku hawlaha sidii ay u sameyn lahaayeen raadraac taariikheed isla markaana ah kuwa maskaxdooda tuujiya muallifiinta ayaan arintaasi bal kala sheekaystay marka uu amaanayo nin sheeko caana oo ahayd fardaha midabadooda nin baa wuxuu ka soo tagay gobolada dhexe ee Soomaaliyeed markaasuu wuxuu farda u soo doontay geyiga Nugaaleed ee Nugaal fardihii markuu dhex yimi buu yiri waxaan doonayaa faras aan jeclahay markaasaa fardihii oo dooxadaaqayo oo dhalayda iyo haddii la weyn ku roon yahay sangoodi iyo wixii isdhexmanaya baa inta la isu soo didiyay baa la yahay Soomaali diiqsinimada qaalib ay ku ahayd baad uu faraskaa garabtid fardiyo saas u dhexyaaya ka dhexulo suugaan buu markaa ku tilmaamay marka aan soo qabtay wuxuu yidhi nin ugaarsada xamar ku gala orodambayskiisa usha iyo dhawaaq uu sugaayo san in iman ashkir orodkii waa intuu oo fawayn yahay ololaha nin jecel baan hayuusan iiman af aday bulaalaan ku nacay aarha kaa dilo ee niman urursan buu kula galayuusan iiman ma irdhowo oo cayna buu faras ugaaybaa u badan loo sudhaa ayuusan iiman qaacaha indhaha diiran lihi waa in kaarqabe ee oo diyo qodax kuma gudayuusan iiman adinkaa awaaraha horu igigifleeyaaye uryacay abaar kuma galayuusan iiman afar midable ofti iyo fanka iyo arhaxdu weynaatay isha waxaa la raacaa fardaha kow ilwaad roole oogada madoobow baroor ubax leh baan doortay calaamada ayay ku kala uu ninkaasi kula kala baxay u faraskiina saas ayuu ku xelay Faisal Jaamac Carab abwaan aad u caan ahaayos Khalif Xasan Walax la oran jiray hase yeeshee dadku u yaqaaneen Suldaan Walax Ilaahay naxariistii janaha ka waraabiye ayaa isaga oo Nairobi jooga la fahantiisu gabaya oo midabka fardaha ka wax kaga tilmaamayo inkastoo ujeedadiisu ahayd cidda fardaha la siiyo in uu tilmaamo ayaanu ka soo qaadanaynaa bal mar kale Siciid hayno ku noqdo oo gobolba meel aad ayaa qof giraan lahaaye ashkir gadaf le suunari godan maydal gudub taagan gorsa ugu tarman golon goshay gabantu nugeyso iyo gooni dalyada mirto geela lagu qaado iyo bod gudoonshu xidhan guriga dhaafaynin iyo gaada weyno baroor gari la moodaayo iyo xamar gufaacada barto guluufu heensaysan iyo gayadii wada dhasha nabid gaboobaynin intaasaan gawaan raaciya maalin la iskalaaye شحلاقي جوكتو كي ما بياها شوينيو وشكا لندوحو وليان شيرا باقلين شحلاقي جوكتو كي ما بياها شوينيو وشكا لندوحو وليان شيرا باقلين
haddaynu iyo ka milicsanno hadda awdayaal jacaylka ummadda soomaaliyeed ay fardaha u qabeen ayaa ah mid aad ugu weynaa, kaasoo aan inta badan la cabiri karin heerka uu ka gaarsiisna, sababtoo ah waxa uu ahaa waxyaabo badan oo ay ka mid tahay gaadiidka isagoo u ahaa, isla markaana waxa uu ahaa ilaalo oo waxa uu ka dhiga wadan yahay ashyada kale ama xayawaanada kale ee ay dhaqdaan, taas oo inta badan ay waxyaabo soo socda dhaqaaqiisa iyo qaabka uu adeegsado badasku ay ka gartaan waxa soo socda waxa uu yahay. qaar badan oo ka mid a raggii suugaanta ku caanbaxay isla markaana ahraa taariikheedka lahayo ayaa iyagu waxa ay ku cabbiraan wax badan oo jacaylkooda uu gayaysiiyo inuu yahay heer aad u sarreeya, ama la odhan karaba heerkooda waxa ay ku tilmaami jireen inay ka jecel yihiin wiilasha ay dhaleen. nin la sheegay inuu ka soo jeeday deegaanka caabudwaaq agagaarkeeda ah isla markaana suugaanyahan ahaa axmed muusenah lagu magacaabi jiray ayaa la sheegay inuu isagu si aad ah ugu fogaaday jacaylka faras uu lahaa, taas oo uu ku tilmaamay inuu gebi ahaanba haddii faraskaasi uu bixiyo ay noqonayso mid uu diinta lafahaanteedaba shaki geliyey inuu ku sii jirayo. balsiciid mar kale aan eegno iyo axmed muuse wixii uu ka yidhi markii gabadh lagu xidhay inuu ka bixiyo faraskiisa uu jeclaa. markuu ninkii gabadhii soo duray oo gabadhii dacan la wareejiyo faraskii ashkireeliyii keen, markaad ashkireeliyii keentid baan ku siinayaa gabadha. calaa kulli xaal, ninkii taladii waa ku caddaatay, ushuu jifidoo dhulka la dhacay, tala waa ku baraasatay, rag baa u garabgooyay waxay dhahaan war faraska iska bixi, hanti baa kaa gashay, xoolaha kaa galay, gabadhii maantay kugu dhowday faraskiiba faraskaas ha ku xidhine, iska bixi faraska oo gabadha qaado. ninkii saas uu eegay faraskii mise waa ashkiriheliyo, waa xiniyihiisiiyo, waa xooggiisiiyo, waa hawadiisiiyo, wax weysinaba ugama maarmo, gabadha tana dee inuu doono mooyaane weli ismaba ayna baran. marka wuxuu sameeyey go-aanbu marka wuxuu ku gaadhay keligii intuu meel tegey inuu faraskiisii ku yotoosado uu gabadhiina ka samro, xoolihii ka galana ka samro, geelika wax allaa wixii ka samro, halkaa go-aan ka gaadho. marka waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray axmed muuse caawa talu isugu baraasaday inta loo yeedhay bal war axmedo sugaan buu markaa ku jawaabay. wuxuu yidhi gabadh heensan wanaagsan oo qurux laysku habeeyey hibe eebba u siiyey aqal weyn harsanaysaa, hodan caaba tiraahda haddii haatan la keeno huri maayo duqayb, geela hawd iyo dooliyo laan xereeri ka foofa, haddeeray cali muuse iyo rag kaleeta aan hubaa hadalkeysa hayaane huri maayo duqayga, wiilal haayir u duulay inaan hoosada jiifo u habeenna tirshaana wahadaanan jeclayne huri maayo duqayga, haddii aan ashkidheeli hooya ay cid idhaahdo muslin haybti ma sheegto nebigiina ha leeyey wiilashii haysadkiisiiyo rinjintiisa yaqaanaa arrintiisa habowshaya huri maayo duqayga, diinta waa uga baxay hadda faraskaa dhiibo, sidaasuu faraskiisiina ku qaatay xoolihii iyo gabadhiina saasu kaga tegey. innagoo aan soo koobi karin jacaylka soomaalidu ay fardaha u qabtay ayaan bal haddana waxaan milicsanaynaa sayid maxamed cabdulla xasan iyo faraskiisii walhada, waa kan abwaan dacyar oo iska mid ah ardayda dugsiyada sare haatan ku jirta, isla markaana ilaahay hibo u siiyey alifaada iyo weliba xafidka suugaanta soomaaliyeed, maxamed yaasiin cali yuusuf, waxaana uu yidhi waydan arki waayo walbahaarka adduunya walwal baan u dhintahay wadnahayga miyaa dariicaha wacdigooda unanba unqalaya walaanqaanin jaraaya mawadaad martiya waraaqihiisa sudeenkiyo weligay kama maarmo wariirtii aqalkayga iyo weegaarku ku jiraaya mawasiir gacalba afarta kuwalgaafa waqaafaashu lixiisa waxyihiisa garhaanta mashiikh weysa qabaa walwalaynta raqlaynta laafihi walqinayo iswaraarishuxiisa mawalleyska briba afku waa warar dhugan oo birala isku wakaba walama loogu ridaaya walaa xawli miya arabugu wax ku dhowro wariqdiisa bugdiisa inruhu ka wacsiiyo
أرجع وأحكي له ولده سيقول لي سأنه كوع سيلع ورعلا مجرنا ملاحيقا إن مقعب لجراه ذو والحد أو أوليه سيد محمد عبد الله حسن أي دقي مقاشي هاسية شيء تراب تمانسو إيه أسوغانتي سكموتي أي إنتا بدن لوغو قاتي أفرس كم ميت أحبر ديه سيو دج بدن أي أو يقانا إن والحد أو سيد فرها سيدو كلا راقوغا سفهانتي سايا قبايا تاسي لميد آه كتيري أو والحد أو خوصو قبصدي faraskii samaru amaanayay fardaha Soomaalida oo aad u tiro badan jiray isla markaana wagan wagan u socon jiray ayaa hadda halala yahay oo aad moodaa in ay sii tabar go'ayaan oo qiyaastii halkii gumburigu maray ay ku sii siqayaan waxaana la xusaa dhibaatooyinka aadka u badan ee waxyeelada gaarsiiyay in ay ka mid yihiin haraadka oo ah waxaanu u adkeysan karin maadaama ay ku jiraan annugulka dadii 4 saacadood ayaa la yiraahdaaba ugu badan inta ay qatanaan karaan oo mahma Soomaaliyeed ayaa ahayd farda gool mahorba mise waadib taas oo macnaheedu yahay farduhu hadii ay aroor aadaan isla markaana tahay meel loo dhaxayo mahoray u socdaan mise waa soo socdaan oo dib ay u soo noqdeen taasina waxay ku tusinaysaa in aanay farduhu laba maalmood ka badan aanay haba yaraatee biyaha ka oomi karin sidoo kalena daaqa dhulka ku yaraaday ayaa isaguna qayb ka ah waxyaabaha inta badan soomiyey oo u sababay in ay jilcaan isla markaana ay u nuglaadaan inay dugaagga ugaarsado oo waraabuhu ka koob yahay uu talaal maran ka helo oo ka ladaabto hilibkooda ma jirto cid isku dayda inay dhaqaalayso oo ka ilaaliso dayaca iyo dhibaatada hase yeeshee hadda waxaa jira fardo ay dad yari leeyihiin aba u bataan deegaanada Nugaaleed qaybaha dooxooyinku ay ku yaalaan dooxada qowlo ayaana la tilmaamaa inay ugu badan yihiin meesha ay ku sii dhaqan yihiin oo ilaada 82 kiiloomitir dhinaca galbeed kaga aadan degmada Taleex daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo qormadan intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa iyadoo aanu soo qaadan doono qaybo badan oo ka mid ah fardaha iyo faa'iidooyinkooda dhega wadanaantooda bilicda iyo quruxda ay bulshada dhexdeeda ka lahaayeen iyo weliba sidii loo xanaaneyn jiray dhibaatooyinka haatan haysta iyo tala ahaan bal sida looga bixi karayo شحلاقي جوكتو كي ما بياها شوينيو وشكال اندوحو وليان شيرا باقلين فانيو انتاي نو كانو كالا كوكول مدونانا فريد صوبان ايا بهذا كالسان ايدين لاضحي شكال اندوحو وليان شيرا باقلين وشلا وقرطيو شكال قبات كفيرها إذا بشادر مذويو شاش لقوها ريه وشلا وقرطيو شكال قبات كفيرها إذا بشادر مذويو شاش لقوها ريه عم الشاعد نديو أتعد أوشين جوكاد شارف تيدا ليدي عم الشاعد نديو أتعد أوشين جوكاد شارف تيدا ليدي